بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو دواد ورك عالم كي سومالي جانل وحانو ورك يدين كغاي مانا يا استوديا سومالي جانل وكل يا مغالا نيروبي قد بدا ورك ينات كغبو غندون تانا دي بقدر داود يالوحا كمين نقانيو قيباها كلا دوان بلشاد سوماليا دا كوردقان مغالا دا مغدشو واركتيا كلا دوان كديبتاي سعزيلاد دي وزير كي أمليغا قران كحكومة دا سوماليا iyagoona ugu baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu soo magacaabo wasiir wax ka qaban kara amni darida ka jirta dalka xubno uu hoggaaminayay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland kana tirsan golaha fulinta xisbiga kulmiye oo shaaciyay in bisha Juun la qaban doono shirki golaha dhexe ee xisbiga kulmiye مناسبه لغو ماموس ايه مالين تايز كفران كاو لغو قبطي حارون تاو زارة دعا في مات كبونتلان ايه مغالا دقروه وفدي كسعودي شركات ديارة دو لغا ليه هدال كمرايكن كا مالغاشينا كسامين دون تاسو مالي لانو سيوين لغو سودوه ايه مغالا دهار جيسا جاليه دارير او دل سلل ايه قبيلي ايه مغالا ده لندن و سيوين سودوه ايه حلبان احمد ياسين شيق علي ayaan la iyo waliba sharmaarke Ahmed Geele oo ka mid ah wafdiga ka qayb galay xuska 18 ka Mayo ee magaalada London hay'adda qeyriga ah ee Waada iyo Muslim Charity oo iskaashanaya ayaa waxa raashin qaybin muawina ay ka sameeyeen oo ay u qaybiyeen 150 qoys oo danyar ah kuwa oo ku dhaqan deegaanka Faradeero oo ka tirsan degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera waxana sidoo kale hay'adani goobtaasi ka sameeyeen goobo biyaha lagu kaydiyo oo ay isticmaalaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona qodobada iyo kuwa kale oo dhowr oo farabadan ba wararkeena intaynu ku gudujinayaad ku daawan doontaan balse aynu ka horeysiino daawadayaal qadarro adeega bulshada